السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان waxaan ku baranaynaa insulin ama hormoonka loo yaqaan insulin kaasoo ah hormoon aad iyo aad muhiim ugu ah dadka uu ku dhacay cudurka diabetes. soo marka intaan u guda galin waxaan ka hadli doonaa taariikhda insulin. waa taariikh oo cajiib ah sababtoo ah waa hormoon oo la dhihi karo subjectigan oo endocrine waa hormoonka ugu muhiimsan oo bini'aadamku discovery ku sameeyay oo malaayiin qof adduunyada ku nool oo noloshooda badbaadiyay. soo marka intaan insulin discovery lagu sameynin ka hor oo aan la ogeyn waxa uu qabto, diabetes wuxuu ahaan jiray cudur dadka oo dilaa ah. macnaha hadda dadka diabetes qaba waxaa aragtay inay daawooyin qaataan oo ay ku noolaadaan, laakiin type 1 diabetes oo u badan ciyaalka inuu ku dhaco oo kale ka hor intaan discovery lagu sameynin insulin maxana waxay ahayd ilmihii si degdeg inay ugu dhintaan cudurka diabetes. waxa waaye muhiimadiisana insulin waa wuxuu furaa receptorka oo glucose unugyada ay ku qaataan ama ku galaan. soo marka waxaa qiyaasi kartaa in aad gaajaysan tahay oo baahi zaid ay ku hayso oo hareeraha oo dhan uu raashin yaalo oo banaanka maxana gurigaaga banaankiisa, laakiin albaabkii aadan furi karin si raashinkii gudaha ula soo gashay. soo marka waa qiyaasi kartaa waa dhibaato aad u weyn. dhiigga waxaa dhex maraya glucose aad iyo aad u tiro badan oo sareysa, laakiin nasiib daro albaabadii lagu furi lahaa unugyada ayaa xiran maadaama insulin aysan soo saareynin islet cells oo ku yaala pancreas. soo marka taas ayaa keeni jirtay dadka u dhimanaya diabetes oo si degdeg ah bilooyin gudahood inay ugu dhintaan ayagoo u eg sida dadka oo macluusha ama gaajad u dhimanaya oo kale oo lafahood banaanka ay soo baxaan oo muxuu ahaa murqadood ay baaba'aan, taasoo keeni jirtay insulin la-aantiis. soo marka dhakhaatiirtan oo Canadianka, dhakhtarkan oo Banting iyo medical student oo loo aqoon jiray best ayaa waxay sameeyeen experiment oo ay ku sameeyeen taasoo ay ku ogaadeen in pancreaska hormoon ku dhex jira in uu mas'uul ka yahay muxuu ahaa diabetes type 1. macnaha insulin la-aantiis inay mas'uul ka tahay ayay garteen, taasoo keentay marka in ay xiraan macnaha waxay xireen pancreaska dhagti kasoo baxa oo gala macnaha duodenumka. kaas ayaa wuxuu soo daayaa digestive enzymes kuwaasoo sameeya digestion raashin ku sameeya. soo kaas ay ligation ku sameeyaan taasoo keentay in ay dhintaan acinar cells oo soo saara digestive juices oo uu soo saaro pancreaska. taas waxay keentay in pancreaski uu kusoo haray insulin oo concentrate ah. insulintaas ayaa waxay ku shubeen eegii waxay arkeen marka in oo sokortiisa hoose u dhacday, kadibna dad bini'aadam ah ay insulintii eega laga soo saaray ku shubeen, taasoo marka la arkay dadkii bini'aadamka ah in oo ciyaalkii lagu shubay ay noolaadaan oo muxuu ahaa insulintii waxweyn ay ka tartay. taariikhdaas ay leedahay marka in eega pancreaskiisa oo laga soo saaray insulin oo saas lagu ogaaday. waana shirkadan oo Danishka Novo Nordisk oo ay ka iibsatay Banting iyo West macnaha patentiga oo insulin. Banting iyo West iyo Best waxay ku guuleysteen Nobel Prize in Medicine markii oo discovery ay ku sameeyeen insulin. Banting ninkan oo muxuu ahaa discovery ku sameeyay insulin wuxuu ahaa nin macallin ah oo jaamacadda oo Canadian macallinka ah, laakiin oo deen badan lagu leeyahay dhibaatooyin weyn ay haysato. laakiin discoverygan insulin kadib ayaa wuxuu ku guuleystay Nobel Prize in Medicine oo lacag badan lagu siiyay. soo markii discoverygaas la sameeyay kadib waa 1920gii horumar badan ayaa la sii sameeyay. markii hore waxaa la isticmaali jiray insulin oo laga soo saaray eega, kadibna waxaa aad loo bilaabay in loo isticmaalo insulin oo laga soo saaray khanziirka insulintiisa macna amino acid sequence. sida aan ognahay insulin waa protein, soo waxaa sequence oo marka oo amino acidka oo khanziirka iyo bini'aadamka waxaa u dhaxaysa oo kaliya hal macna amino acid ayaa difference u dhaxaysa. in other words waxa waaye waa isku mid. soo marka ilaa hadda waxaa jira dad isticmaala muxuu ahaa insulin oo khanziirka laga soo saaray, laakiin hadda aad iyo aad ayay u yartahay sababtoo ah horumar waxaa la gaaray waxaan loo yaqaano recombinant technology. recombinant technology waxa waaye sequence oo waxaa la sameynayaa oo insulin macnaha maadaama protein ay tahay amino acid sequence oo bini'aadamka oo kii saxda ahaa ayaa la sameynayaa. markii la sameeyo waxaa la dhexgelinayaa bacteria
bacteriadii waxay sameynaysaa inay isqaybiso oo badato division badan ay sameyso taasoo keenaysa in protein badan oo macna oo insulin ah si fudud oo muxuu ahaa dhib yar lagu soo saaro. That's why hadda human insulin oo tiro badan adduunyada oo laga soo saaro oo aan loo baahnayn in la isticmaalo insulin oo laga soo saaray khansiirka iyo laakiin still waxaan arkaa dad oo muxuu ahaa wadankan Ingiriiska dad oo aaminsan in oo muxuu ahaa insulintan oo khansiirka ay kaga fiican tahay dadka bini'aadamka, laakiin waa dhif aad iyo aad ay u yartahay. 99.9% dadka hadda waxay isticmaalaan human insulin ama kuwan loo yaqaan human analog. Analog waxa waaye insulin oo sequencegeed wax yar laga bedelay, macnaha human insulin waaye laakiin oo hal amino acid oo la isweydaariyay taasoo keenaysa pharmacokinetic. macnaha pharmacokinetic waxa waaye inta insulin jirka ay ku dhex jirayso ayaa isbedel lagu sameynaya, taasoo faa'iido keenaysa marka insulintii waqti dheer jirka bini'aadamka inay ku dhex jirto oo howl badan ay qabato intii qofka dhowr cadbad isku duri lahaa oo xanuun badan oo u imaan lahaa oo muxuu ahaa qofkii oo macna dhibaato u keeni lahayd. That's why marka manipulation ay waxaa lagu sameynayaa human sequence macnaha amino acid sequencing ayaa manipulation ama change lagu sameynayaa, taasoo saacidaysa in insulintii ama si degdeg ay u shaqeyso ama si oo waqti dheer ay u shaqeyso, taasoo ku xiran rabitaanka oo qofka qaba diabetes oo insulin u baahan. So markasaan arkayno kan waxa waaye sequence oo insulin waxay ka kooban tahay laba chain, alpha chain iyo beta chain oo u dhaxeeyo laba oo disulfide bond. saan arkayno waxa waaye laba cysteine oo laba sulfur oo isku dhegsan iyo laba sulfur kale. So marka labadaas chain ayaa waxay isku yihiin hal molecule oo insulin. So marka insulin markii ay ku jirto islet cells oo pancreas waxay sameysaa wax loo yaqaano dimerization ama in hydrogen bonding uu dhexmarayo hal molecule insulin iyo mid kale. waxaa ku dhex jirta islet cells sidoo kale zinc, macnaha ironkan loo yaqaan zinc ayaa ku dhex jira. So zinkiga ayaa wuxuu isku dhajiyaa labo iyo labo iyo labo, taasoo noqonaya marka hexamer. Hexamer waxaa laga wadaa marka 6 insulin oo hal structure leh oo macnaha concentrate ah. taas waxay keenaysaa marka insulintii in oo ayadoo very concentrate ah aysan degradation lagu sameynin oo stable ay noqoto. That's why marka daawooyinka hadda la soo saaro oo insulinta oo sida insulin glargine oo kale ama insulin detima insulin yaasha loo yaqaano, xataa insulinka mar hore la isticmaali jiray oo loo yaqaanay NPH ama isofane insulin, waxaa lagu daraa marka la sameeyo macnaha oo laboratory lagu sameeyo zinc, phenol, mcresol, macnaha excipients badan ayaa lagu darayaa, taasoo keenaysa insulintii inuu stable oo noqdo oo hexamer ah, macnaha lixdii oo blockade isku dhegsan oo kale uu noqonayaa oo aan kala baxaynin. sababtana waxay tahay maadankii oo lixdaas isku xiran uu yahay insulin activity ma sameynayso. si activity ay ku sameyso waa in oo hexamerkii uu kala jajabaa, kadibna ay noqotaa dimer, kadibna ay noqotaa monomer ama hal muxuu ahaa molecule oo insulin ah oo ah kana arkayna macnaha hal alpha chain hal beta chain oo ah hal molecule oo insulin. kan halka molecule ah ayaa wuxuu receptorka ayuu activation ku sameyn karaa, taasoo keenaysa in glucose-kii uptake lagu sameeyo. laakiin hexamer iyo dimer activity of pharmacological ma laha. wuxuu u baahan yahay marka hore hexamerkii inuu kala baxo, markii uu kala baxane oo dimer uu noqdo, dimerkiina uu noqdo monomer, monomerkaas oo qabanaya shaqada oo ah insulin oo in oo muxuu ahaa glucose uptake ay sameyso. so marka waa wixii hadda aan kasoo hadalnay formulationka ama qaabka macnaha loo sameeyo insulin, taasoo marka oo kuwa qaar oo si dhaqso ah oo qofka raashin isla markii markuu cuno oo uu qaadanayo oo insulintii isla markii kor ay u kacayso, macnaha concentrationka oo insulinta kor ay u kacayaa. kuwa qaarna hal mar ay qofka isticmaalaya maalintii, taasoo keenaysa waxa loo yaqaano basal insulin. so marka haddii gadaalan u laabana macnaha intaan u gudbin formulationka, qaabka insulinka jirka bini'aadamka usoo saara waxay tahay markii raashin aa cuntid isla markii pancreas wuxuu soo saaraya insulin aad iyo aad u tiro badan, kaasoo loo yaqaan macnaha first phase, wejiga hore. taas waxay tahay in insulin raashinka aa cuntay macnaha glucose oo kor u kacay isla markii inuu hoos u dhigo. laakiin taasoo kaliya ma aha, jirka 24 hours wuxuu soo daanayaa pulse, macnaha wax yar insulin ah oo controlsha metabolism oo jirka oo dhan. sababtoo ah waxaa controla glucagon iyo muxuu ahaa insulin. glucagon wuxuu kor u qaadaa glucose-ta, insulin waxay u dhigtaa
hoos u dhigtaa glucose sidoo kale waxaa jira hormoono kale oo ayagana oo kor u qaada hoosna u dhiga glucose oo ay kamid yihiin macnaha epinephrine ama stress hormones cortisol ayaa kamid ah marka hormoonadaas oo dhan waxaa ka dhaxeeya macnaha balance oo jirka si optimum ah inuu ku shaqeeyo taas marka waxay keenaysaa insulintii in si joogto ah loo soo deeyo soo marka insulinyaasha oo casriga oo la isticmaalayo kuwa qaar waa kuwa loo isticmaalo qofka markuu raashin cuno kuwaasoo marka koobiyeynaya insulintii pancreas uu soo deyn jiray qofka isla markii raashin uu cuno iyo basal insulin taasoo laga wado insulinta oo mar walba pancreas uu soo daayo 24 saac macnaha every minute ayuu soo daaya macnaha oo wuxuu sameynayaa 24 saac cover ayuu sameynaya oo ku controlayo in sokorta marna kor aysan aadin oo si xad dhaaf ah hoos aysan ugu dhicin oo u ahaado wax oo balance ah soo marka waxaan korsan soo sheegnay macnaha molecule-kan insulin wuxuu ka kooban yahay alpha chain oo ka kooban 21 amino acid iyo beta chain oo ka kooban 30 amino acid oo ay isku xiraan laba disulfide bond waa wixii aan soo sheegnay concentration kaas markii uu bato oo zinc uu ku dhex jiro waxay sameeyaan macnaha structure oo hexamer ah ama lixba ah monomerka oo kaliya ayaa active ah dimerka iyo hexamerka active ma ahan soo marka si insulin active ay ku noqoto waa marka hore in hexamerkii uu u kala baxaa dimerkiina uu kala baxaa monomer si insulin activity ay ku sameyso wax kor waa soo sharaxnay marka daawooyinka hadda insulinta oo laboratory lagu sameeyo waxaa lagu sameeyaa manipulation ay waxaa lagu sameeyaa in hexamerkii loo badiyo in insulintii ay noqoto taas marka waxay keenaysaa haddii qofka oo subcutaneous isku duro insulin oo long acting ah sida insulin datima ama glargine oo kale ah waa insulinyaasha oo maalintii hal mar ama laba mar oo kaliya la isku duro oo aan ahayn kuwa oo qofka raashin mar walba uu cuno oo uu qaato soo marka insulinyaalkaas oo marka oo waqtiga dheer shaqeynayo oo loo yaqaan basalka qaabka u shaqeeyaan waxay tahay qofka markii carbada isku duro waxay ka kooban yihiin insulin oo hexamer ah hexamerkaas marka waxa stable ka dhigaya oo keenaya in uusan u kala bixin dimerka iyo monomerka uusan dhiiga raacin waxaa ku jira waxyaalo excipients ah excipientskaas waxaa kamid ah zinc oo taasoo sidoo kale ku sugan pancreaska waxaa kaloo ku jira maadadan loo yaqaano phenolka ama mcresol phenol waxa waaye waa waxyaalo oo preservative oo antimicrobial ah oo daawooyinka badanaa lagu daro markii hore lama ogeyn phenol shaqada uu qabanayo laakiin muddo kadib ayaa waxaa la ogaaday phenol marka lagu daro insulin in hexamerka stable uu ka dhigayo stable waxay tahay in uusan kala bixinin oo hexamerkii uu ahaanayo taas waxay keentay marka phenolka in loo isticmaalo in insulinta lagu badiyo waqtiga jirka uu kusii dhex jiraayo oo si dhaqso ah dhiig uusan ku raacin soo marka markay caloosha isku durtid insulintii meeshaas ay isku durtay ayuu ku sugnaanaya sababtana waxay tahay hexamerkaas way ku adag tahay dhiig inuu raaco taas waxay keenaysaa marka si tartiib ah in uu u kala baxo dimer iyo monomer halkii monomer oo lasoo daayo marka ama oo si tartiib loo soo daayo ayaa wuxuu raacayaa dhiiga taas waxay keenaysaa marka waqti dheer inay ku qaadato hexamerkii inuu kala jajaabo dimerkiina uu kala baxo monomer taasoo marka keenaysa in insulintii ay noqoto long acting ama insulin oo waqti dheer shaqeysa sidoo kale haddii la rabo insulin qofka raashin markuu cuno oo isla markii kor u kacdo taasoo ah macnaa insulintii aan soo sheegnay fast phase oo ah tan oo pancreaska isla markii kor u soo deyn jiray qofka raashin markuu cuno taasna waxaa lagu bedelayaa in insulinta oo sida for example oo insulin oo aspart oo kale ama lispro waa insulinyaan oo si degdeg ah ku shaqeeya soo marka waxaa la sameynayaa waxaa insulinkan oo lispro loo yaqaano oo kale swap ama change ayaa waxaa lagu sameeyey lysine iyo proline labada amino acid markii la isku bedelay ayaa marka waxay keenaysaa in hexamerka structurekiisa uusan stable noqonin marka hexamerka uusan stable noqonin maxaa dhacaya in dimer iyo monomer uu noqdo monomerkaasoo marka saacidaysa in si degdeg ah markii qofku isku duro oo subcutaneous iskugu duro in dhiiga si degdeg ay ku raacdo oo actionkii oo insulinka si degdeg ku shaqeeyo faa'iido kale ay leedahay marka insulinyaalkan oo analog waxaa ka mid ah in qofku cuni karo xataa 10 daqiiqo ka hor intuu raashin cunin halka human insulin u baahan yihiin qofka inuu cuno hal saac ka hor inta qofku soo raashin cunin laakiin kuwan analog ah stable ma ahan hexamerka macnaha stable ma ahan waa monomer oo si degdeg ah ku shaqeynaya xataa qofku wuxuu isticmaali karaa markii raashinka uu cuno kadib 10 daqiiqo kadib xataa sababtoo ah si degdeg ah ay dhiiga ku raacaan
zinc la'aan iyo waxyaale aan muxuu ahaa phenolkii iyo waxaas oo laga bixiyay ayaa keenaya in si degdeg ah ay ku shaqeeyaan. So marka insulinta waxaa lagu sameeyaa saan soo sheegnay oo normalka ah islets of Langerhans beta cells unugyada loo yaqaano ama oo ku sugan meesha loo yaqaano marka islets of Langerhans oo ku sugan pancreaska. Pancreaska wuxuu ka kooban yahay qayb oo exocrine ah. Exocrine-ku waxay sameeyaan digestive enzymes sida lipase oo kale ama trypsin ama chymotrypsin kuwaasoo jejebiya raashinka. laakiin kuwan oo islet of Langerhans waa qayb hormoon qaabilsan oo dhiigga ay raacsiiyaan hormoonada ay soo daayaan. hormoono badan ay soo daayaan unugyadan ku yaala pancreas kuwaas oo ay ka mid yihiin insulin, glucagon, somatostatin, waxyaalo badan ay soo daayaan marka la sameeyo insulinta oo pancreas lagu sameeyo diyaar ma ahan. macnaha waxaa loo sameeyaa amino acid sequence oo dheer oo diyaaran ahayn oo loo yaqaano pre-insulin. Pro-insulinka ayaa waxaa cleavage ku sameynaya ama active gareynaya enzymes oo ka dhigaya pro-insulin. Pro-insulinkii asana waxaa sii active gareynaya enzyme kale oo kala goynaya protein loo yaqaano C-peptide oo ku dhegsan macnaha chainka oo insulintii waxyar kale aan soo aragnay. kadibna markii oo fariin ay u timaado pancreaska ayaa waxaa la sii daayaa insulintii oo dhiigga sii raacda. inkastoo marka qaabka insulin secretionka loogu sameeyo macnaha islet cells oo pancreaska ay u sii daayaan si fiican looma yaqaano, laakiin ilaa hadda macnaha cilmiga bini'aadamka uu og yahay ayaana sharxi doonaa qaabka oo markii pancreaska oo macnaha uu glucose kor u kaco concentrationkiisa qaabka pancreaska u sii daayo. so marka saa soo sharaxnay islet cells oo Langerhans oo ku yaala pancreaska ayuu noola mid yahay rectangle-kan. waxaa ku yaala glucose transporter oo loo yaqaano GLUT2. GLUT2 waxaa soo dhexgalaya glucose. for example raashin ayaa cuntay, raashinka ayaa cuntay waxaa kor u kacaya carbohydrate-ka macnaha ayaa cuntay, glucose-ka ayaa kor u kacaya. step koowaad waxay tahay marka in glucose-kii uu soo galo pancreaska, dhiigga ayuu dhex marayay, wuxuu imaanayaa macnaha islet cell of Langerhans oo pancreas ku yaala. glucose-ka markii gudaha uu soo galo waxaa kor u kacaya ATP. ATP waa muxuu ahaa waxaa loo yaqaanaa energy currency of the cell ama qaabka energy-ga oo unuga uu bedel. macnaha markii glucose aad isticmaashid, glucose ma loo isticmaalaya energy, laakiin waxaa lagu sameynayaa jajabin. ultimate wuxuu noqonayaa ATP. so marka concentrationka ATP to ADP oo ah labada molecule energy-ga ah waxaa badanaya ATP concentrationkiisa. markii ATP concentration oo unug oo pancreas aad u bato waxaa dhacaya in potassium channel oo ah channel potassium macnaha oo mar walba oo banaanka potassium u saara, taasoo keenaysa unugii inuusan active garoobin ayaa xirmaya. macnaha ATP-gan oo kor u kacay wuxuu keenayaa in potassium-tii loo diido banaanka inay aado, tii gudaha ku jirta ay badiso. so marka potassium waa positive, hadday badiso maxaa dhacaya in cellkii oo depolarization uu noqdo. Depolarization waxaa laga wadaa in oo active uu noqdo unugii oo uu bilaabo macnaha in oo macnaha electrical activity-giisa uu isbedelo. so markii taas ay dhacdo waxaa dhacaya in insulinta oo meeshan ku jirtay loo diyaariyo banaanka in loo saaro. qaabka loo saarayna waxay tahay calcium badan ayaa waxay taalaa banaanka oo selka ama waxaana loo yaqaano macnaha extracellular space ayaa waxaa buuxa calcium ions. calcium ionskaas waxay gudaha usoo galaan selka ayagoo soo raacaya waxaa loo yaqaano calcium voltage gated calcium channel ayaa loo yaqaanaa. voltage gated waxaa laga wadaa wuxuu furmayaa markii electrical change oo positive uu noqdo ama depolarized cellka ay noqoto ayaa waxaa furmaya channelkan. taas markay furanto calciumtii banaanka buuxday waxay usoo galaysaa gudaha. markii calciumtii gudaha ay soo gasho waxaa dhacaya in insulintii exocytosis ay sameyso ama vesicalka ama jawaanka uu ku jiro insulinta uu sameeyo muxuu ahaa uu ku dhago macnaha cell membrane-ka oo banaanka loogu sii daayo insulintiina kadib dhiigga ay raacdo, taasoo keenaysa in glucose-kii kor u kacay hoos loogu dhigo. so marka intaas waxaa waye inta haddaan ognahay, laakiin waa simplification. waxaa ogaataa in arrintan oo muxuu ahaa unuga sida oo uu sameeyo excitosis oo inuu complex yahay oo ilaa hadda oo completely aan si fiican loo aqoon, laakiin inta bini'aadamka hadda uu og yahay ayaa intaas ah. so marka saan arkayno
molecule of glucose waaye structure kan glucose aan ognahay waa hydrophilic ama in uu ku milmi karo biyaha macnaha waxa moleculeada waxa loo qaybiyaa hydrophilic and lipophilic kaasoo laga wado waxyaalaha dhiiga ku dhex milmi kara ama cell membrane ku dhex milmi kara iyo waxyaalaha oo biyaha ku milmi kara waxaan arkaynaa oxygen badan oo uu ku dhagsan yahay glucose taas waxay tahay in biyaha uu ku milmi karo ama dhiiga marka taas waxay keenaysaa in cell membrane uusan dhex gali karin sababtoo ah unuga inta aadan gelin ka hor waa inaad dhex martaa cell membrane shaqadiisa oo dhan waxay tahay in waxyaalaha banaanka yaala gudaha cellka uusan usoo gelin soo marka haddii insulinta aan dhehe glucose-ka structurekiisa uu saan yahay oo hydrophilic uu yahay suu plus membrane kusoo dhex mari karaa markaasoo electrical charge leh marka arrintan waxay tahay in uu jiro transportero badan oo glucose ah oo macnaha saan had soo sheegnay markii aan sharxaynay qaabka oo pancreaska unugiisa ay kusoo galo glucose-ka waxaan dhahnay GLUT2 haddaan gadaal u laabano meeshaan waxaan dhahnay GLUT2 ama glucose transporter 2 ayay soo dhex maraysaa ee glucose-ka soo marka waxaa jiro 14 maxana glucose transporters oo ilaa hadda la yaqaano laakiin 5 ka mid ah glucose transporter 1 ilaa 5 ayaa si fiican loo og yahay waxa ay qabtaan kuwa kalena ilaa hadda maxana waxaa ku socota studies oo lagu baarayo soo marka glucose wuxuu soo dhex maraa transporterkaas macna transporter sidiisaba oo ku dhex yaala cell membrane-ka muxuu saacidaa in waxyaalo electrophilic ah ama waxyaalo aan dufan oo cell membrane uu ku samaysan yahay aan soo dhex mari karin ayay ku saacidaan inay soo dhex maraan macna safe passage waaye oo loogu talagalay selective permeability macna waxyaalaha oo salka gudihiisa u baahan yahay oo banaanka yaala laakiin electrical charge leh ayuu ku saacidayaa in gudaha uu soo galo soo marka muhiimadda oo glucose transporters aan meeshaan uga hadlayna ayaa waxay tahay haddaa isweydiisay meeshaan waxaan dhahnay markii glucose qofka raashin uu cuno glucose waxay usoo gashaa aan dhahnay pancreaska waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiisay haddii insulin loo baahan yahay in oo glucose gudaha usoo galo sidee ayay ku dhacday in glucose dhiiga dhex maraya ay kusoo gashay pancreaska ilaan insulintii gudaha ayay ku jirtaa si ay ugu soo gashay soo marka haddaan ka jawaabno macnaa su-aashaas sida oo ay ugu suurta gashay in glucoseka dhiiga ku dhex jira oo pancreaska usoo galo transporterada oo glucose ayaa kala duwan for example glucose transporter 1 wuxuu ku yaalaa unugyada cascas ama red blood cellska maskaxda muxuu ahaa soo marka glucose transporter 1 wuxuu transport ku sameeyaa glucose galactose iyo mannose macnaha shuuryaalkan oo monomerka ah ayuu ku sameeyaa gudaha usoo geliyaa macnaha unuga gudihiisa ayuu usoo geliyaa arrinta muhiimka waxay tahay marka waa waxa loo yaqaano insulin independent iyo insulin dependent insulin independent waxaa laga wadaa unugyada badanaa oo jirka ku yaala ma u baahna insulin si glucose gudahood ay usoo gasho unugyada qaarna waxay u baahan yihiin in glucose cell membrane ay imaado si glucoseki gudaha loogu soo galo soo marka isbarbardhig haddaan hadda sameyno islet cells oo Langerhans oo kala hadda waxay leeyihiin glucose transporter 2 maskaxda red blood cellska waxay leeyihiin glucose transporter 1 uma baahna insulin si gudahood ay soo gasho waxaa kaloo muhiim ah macnaha glucose transporter 1 characteristics uu leeyahay waxaa ka mid ah in glucose oo jirka dhex maraysa xataa hadduu aad iyo aad u yar yahay in oo glucose oo si adag ay ugu dhagaan oo ay qaataan cagsigeed glucose transporter 2 oo ku yaala pancreaska iyo mandhicirka waxay glucose gudaha usoo gashaa oo kaliya haddii insulin aan dhehe glucose concentrationkiisu aad iyo aad u badan yahay taas waxay tahay markii oo glucose concentration oo dhiigga ku dhex jira oo normal oo level uu yahay pancreaska activation ma lagu sameynaya sababtoo ah wuxuu u baahan yahay in glucose badan ay soo dhex gasho dhiigga si uptake loogu sameeyo laakiin saan arkayno red blood cellska iyo maskaxda glucose yar oo aad u yar xataa haddii dhiig u dhex marayo way qaadan karaan sababtoo ah waxay leeyihiin waxa loo yaqaan high affinity ama si adag in oo meesha glucose transporter 1 oo ugu saacida inay usoo gasho marka daan sii wadna GLUT3 wuxuu ku jiraa maxana brain iyo sperm waana insulin independent GLUT4 waa kan oo loo aaneeyo problemka oo jiradan diabetes type 1 sababtoo ah GLUT4 waa glucose transporter oo u baahan insulin wuxuuna ku yaalaa adipose tissue ama unugyada oo macna faatka ah
sida macnaha jirkeena waxaa ku yaala fat tira badan oo aragtay qof markuu cayilo oo kale oo jirkiisa dhan oo calooshiisa fat ay noqoto sidoo kale muruqyada jirka oo dhan waxaa ku yaala glucose transporter 4 sidoo kale wadnaha waxaa ku yaala glucose transporter 4 oo u baahan insulin. Glucose transporter 5 asana muhiimadiisa waxay tahay in fructose uu ku sameeyo transportation macna fructose marka loo baahan yahay jirka inay soo gasho wuxuu isticmaalaa glucose transporter 5 so marka muhiimada waxay ahayd aan macna discussion kan u galnay in ala socotid macna in insulin independent insulin dependent transportation uu jiro oo muxuu ahaa glucose so marka waxaan soo sheegnay in pancreaska usan u baahneen insulin si glucose gudaha u soo gasho laakiin kanad waxaan ku fiirinaynaa sida insulin ay u active gareyso for example adipose ama dufanta unugyada oo dufanta ama unuga oo macnaha adipose ka ama skeletal muscle ama cardiac muscle sida ay insulin ku active gareysaa oo u keenta in glucose oo gudaha loo soo geliyo so marka insulin ayaa dhiiga soo gashay ka soo qaad inuu soo daayo pancreaska wuxuu imaadaa receptorkii for example adipose tissue oo kale ka soo qaad adipose cell inuu yahay waxaa ku dul yaala receptor oo loo yaqaan tyrosine kinase receptorkaas ay active gareynaysaa markii active gareyso waxaa dhacaya receptorkaas inuu isku imaado sababta isku imaanayna waxay tahay hoos ayaa wuxuu ku leeyahay enzymekaas waxay active gareeyaan waxyaalo oo second messenger macnaha enzymes oo gudaha ku yaala ay active gareeyaan enzymyalkaas markay active gareeyaan waxa keenayso waxyaalo kala duwan oo activity ah cellkii inuu sameeyo waxyaalo uu sameeyo waxa kamid ah glucose transporter macnaha transporter waxa way albaabiyaal oo kale laakiin oo ku dhex jira meel oo xirxiran oo boxyaal ayuu ku dhex jiraa cell membrane-ka ma ku yaalo gudaha ayuu ku dhex jiraa markii signalkan uu imaado enzymyalkii oo activation ay ku sameeyaan waxa la leeyahay adiga albaabiyadan meeshan yaalo waa in cellka lagu dhajiyaa membrane-kiisa si glucose-ka u soo gashaa so marka waxa dhaxaysa markii messengerkaas uu imaado transporteryaashan badan cell membrane ayaa fusion lagu sameeynaya glucose oo dhiiga dhex maraysay oo dhan gudaha ayaa la soo gelinaya so marka waxaas oo dhan marka waxa loo yaqaan phosphorylation ama in oo muxuu ahaa phosphate group oo lagu daro waxa kale oo ay sameynaysaa gene expression waxa lagu wadaa in oo message loo diro DNA-ga oo loo sheego in protein oo transcription la sameeyo oo glucose transporter badan la sameeyo maadaama oo uu badan yahay glucose dhiig ku dhex jirta so marka glucose ka badan la sameynayo waxa keenay aan dhahe glucose transporter ka badan oo la sameynayo waxa keenaysaa in ay suurta gasho in cell membrane-ka la geliyo oo macnaha hadda waxaan sawirnay meeshan hal xab laakiin waxaa qiyaasi kartaa glucose transporterada inay aad u badan yihiin macnaha oo waxyaalo aad u tiro badan oo hal mar la wada gelinayo taasoo saacidaysa glucose dhiiga ku dhex jiraya dhan si degdeg ah in loo soo dhex geliyo cellka gudihiisa ama cytoplasmka si oo hoosha u qabato so marka insulin muxuu qabtaa insulin wax badan ayaa hadda kasoo hadalnay insulin shaqada uu qabta maxay tahay insulin dadka badan markii oo macna dadka leeyga ah oo medicalka aqoon waxay dhahaan insulin wuxuu saacidaa glucose inuu gudaha u soo geliyo unuga taas waa run laakiin shaqo ka badan ayuu qabtaa insulin wuxuu sameeyaa wax usan effect ku lahayn oo jirka ma laha hadaa u imaano protein oo kale markii oo muxuu ahaa raashina cuntid oo kale oo jirka glucose ay ku badan tahay wuxuu joojiyaa in proteinkii la jajabiyo oo lagu sameeyo macna degradation amino acid-ka oo loo isticmaalo energy ama wax kale macnaha waa anabolic waxay tahay in uu suurtageliyo jirka macna waqtigii oo wax la keedsan lahaa wax la dhisan lahaa waayo waxaa ka soo qaadaa dadka beeraleyda oo kale waqti waxaa jiro oo wax la beerto oo muxuu ah dadku wax aysan haysan oo macnaha oo xoog ay geliyaan iyo dadku waqti ay wax soo gurtaan soo waqti dadku wax ay soo gurtaan maxay sameeyaan in wax ay soo gurteen ay keedsadaan sababta u keedsadaan maxay tahay hadhow markay u baahdaan inay isticmaalaan soo marka insulin waa sidaas oo kale waa waqti oo beertii la gurinayo oo kale oo raashin badan oo glucose badan dhiig ay ku dhex jirto taas markay jirto jirka wuxuu sameeyaa wax loo yaqaan synthesis inuu sameysto protein badan proteinka gudaha ku jirayna inuusan isticmaalin sababtoo ah dhiig badan oo glucose u dhex marayo aan loo baahnayn laakiin markii uu yaraado glucose-ka oo insulintan ay yaraato waxaa dhacaya in uu bilaado breakdown ama in la jajabiyo proteinkii oo muruqa ku jiray oo kale oo loo isticmaalo energy ama protein synthesis sidoo kale waxay sameysaa markii loo imaado fatka ama dufanta oo insulin ay zaa'idisaa in dufan badan qofku uu sameeyo sababtoo ah haddii raashin cuntid hadda ka soo qaad raashinka wax walba u ahaado wax badan haddaa cuntid oo carbohydrate ah ama protein ah ama fat ah al ultima wax walba waxa loo bedelayaa fat haddii uu ka badan yahay
waxyaalaha jirka u baahan yahay. For example, calorie u baahan tahay maalintii, haddii 1000 calorie maalintii u baahan tahay oo 2000 calorie ah cuntid oo raashin badan ah oo aadan u baahnayn, jirka wuxuu u bedelayaa dufan. saa arkayna dadka obesity ay ku dhacdo oo kale, maxaa u keena obesity? waa overeating. dadka oo raashin badan isticmaala oo exercise aan sameynin, taas waxay keenaysaa waxyaalihii aa cuntay oo dhan, ama hilib ha ahaado, ama ukun ha ahaato, ama raashin maxaa energy badan drink oo sida Coca-Cola, ama wuxuu ahaado raashinkan oo fizzy drinkiga oo ka buuxda sokorta, waxaa loo bedelayaa fatkaas marka oo caloosha ku fariisanaya oo keenaya in caloosha kusoo weynaato oo muxuu ahaa oo dhibaato badan ay ku keento. so marka insulin shaqada ay qabato waxay tahay in uu isaacido in la sameeyo dufan badan. carbohydrate waxay samaysaa in oo macnaha liver ama beerka uu joojiyo in la jajabiyo glycogen waa qaabka oo loo kaydiyo sokorta jirka ku jirta. so marka in la kaydiyo ayay joojisaa, waxay joojisaa macnaha in la jajabiyo glycogen, waxay badisaa in la sameeyo glycogen. macnaha glycogenesis waa sameynta glycogen, glycogenolysis waxaa jajabinta glycogen. waxay kaloo hoos u dhigtaa macnaha enzymeka oo jajabiya glycogen, shaqadiisa hoos ayay u dhigtaa. waxay badisaa enzymeka oo badiya samayska glycogen. macnaha glycogen synthase waa enzyme oo badiya samayska oo glycogen. taas marka waxay saacidaa in glycogen la sameeyo, in fat badan la sameeyo, in protein badan la sameeyo. shaqadiisa marka ultim waxay tahay wax walbo in la zaa'idiyo oo jirka ku jira oo ay tahay waqtigii wax la keydsan lahaa. so marka dhibaatada imaanaysa waxay tahay marka haddii insulin tea oo maanta oo dhan qofka uu cunayo raashin oo aad iyo aad sokorta ugu badan tahay, waxyaalo oo aad iyo aad macnaha very sweet ah oo fizzy drink badan, raashin badan oo snacking ah, haddii qofka oo chips ama crisp badan oo non stop ah uu cunayo, waxay keenaysaa in receptorkii oo lagu sameeyo waxyaalo internalization ama degradation wax loo yaqaano, taasoo ah in oo loo sheega waxaa receptorkan oo glucose transporter 4 GLUT4 ayaa waxaa la leeyahay insulin badan ayaa imaanaysa oo maantana lagu active gareynayo. waxaa lagu sameynayaa hoos in loo dhiga, macnaha jirka ayaa wuxuu leeyahay qaab homeostasis ah oo normal ah, taasoo ah haddii shaqada oo receptorka oo wax la active gareynayo aad u badato, in receptorkaas laga soo bixiyo cell membrane-ka gudaha lasoo geliyo oo la jajabiyo, macnaha in la yareeyo transporterkaas ama receptoryaashaas oo jirka ku yaala. so marka waxay keenaysaa insulintan tirada badan oo qof mar walba jirkiisa u active gareynayo, raashinkan badan uu active gareynayo, in receptorka gudaha loo soo geliyo oo qofkii resistant uu noqdo. qofka type 2 diabetes ku dhacaya maxaa dhacaya? in insulinta waxba aysan u tareenin. taas marka waxaa sabab u ah insulinta xad dhaafka ah qof mar walba u active gareynayo. so marka badanaa marka waxaa muhiim ah marka insulin aa ku fikiraysid ama insulin qaabka u shaqeyso, in si oo holistic ah u fiirisid enzyme aan dhahe jirka hormoonada ku dhex jira, qaabka si guud ahaan ay u controlaan waxyaalahan metabolismka ah. for example, glucagon wuxuu badiyaa in uu zaa'idiyo glucose marka qofka oo fasting state ama qofka raashin waqti uusan cunaynin. cortisol waa stress hormone oo soo deyso adrenal gland, kaasoo marka waqtiga qofka stress u hayo oo kale shaqadiisana waxay tahay in uu badiyo glucose sida glucagon oo kale. waxaa lamid ah growth hormone oo soo deyso pituitary, kaasoo marka asana badiya wuxuu soo daaya asana hormone kale oo muxuu ahaa uu soo deeyo beerka oo loo yaqaan insulin like growth factor, kaas asana wuxuu badiyaa glucose. thyroid kaasna wuxuu muhiim u yahay thyroid hormonka T3 iyo T4 in ay badiyaan ayagana macnaha metabolismka, sababtoo ah waxay badiyaan guud ahaan macnaha basal metabolic rate iyo muxuu ahaa metabolismka oo jirka oo dhan, ayagana waxay badiyaan macnaha muxuu ahaa insulinta. sidoo kale epinephrine oo ah neurotransmitterkan ama hormonkan oo asagana stress hormonka ah oo badiya glucose-ka qof markii stress uu qabo ama uu baahan yahay oo kale. so marka insulin waa hal hormoon oo ka mid ah metabolismka oo jirka controlaya, macnaha whole metabolism oo jirka waa isku imaad oo hormoonadan oo kale. for example, cortisol oo kale haddii qofka stress uu hayo oo kale ama stresskiisa uu badan yahay, cortisol waxay joojisaa in uu shaqo qabto insulin. sidoo kale growth hormone oo kale waxay joojiyaan inay shaqo qabato insulin. so marka haddii qofka stress uu hayo, dhibaatooyin badan oo macnaha waxaa jira qofka uu keeni karo oo inuu ku dhacdo type 2 diabetes, in oo muxuu ahaa immune suppression uu ku dhaco. so marka ogow in insulin iyo glucagon kaliya aysan ahayn, laakiin
dhammaan hormoonadan dhan ay isla wada shaqeeyaan ayna shaqadood kuwa qaar oo opposite isku yihiin cortisol for example oo kale hadda insulin shaqadiisa inay ku tahay opposite sidoo kale growth hormone sidoo kale epinephrine glucagon dhammaantood macnaa inay cagsi isku yihiin la soco macnaa marka oo jirka oo metabolismkiisa oo la controlayo so marka haddaan oo marka oo galno maxna waxyaalaha clinicalka oo muhiimad u tahay waxaa loo isticmaalaa marka type 1 diabetes insulin maxna ciyaalka oo type 1 diabetes ay ku dhacdo type 1 diabetes taasoo ah in islet cells oo pancreas ka dhan la burburiyo oo immune cells uu baabi'iyo ilmahaas waxay u baahan yihiin insulin oo inta noloshooda ka hartay sababtoo ah wax insulin ay soo saarayaan ma jirto waxaa kaloo insulin u baahan dadka oo type 2 diabetes ay ku dhacday oo al ultimo u baahanayo insulin sababtoo ah islet cellskooda waxay joojinayaan inay soo saaraan insulin jirkoodan marka inactive maxna insensitive ayuu ku yahay insulintii kuwaas oo u baahan ayagana marka in la siiyo insulin waxaa kaloo loo baahan yahay insulin haddii qofka uu ku dhacdo emergency oo diabetic ketoacidosis taasoo ah emergency oo qofka ketone bodieska oo ketone bodies waxa waaye acid oo jirka ku batay macnaa pH ay hoos u dhacaya taasoo keenaysa in qofkii oo emergency uu galo oo halis ah sidoo kale haddii qofka jirkiisa macnaa hyperosmolar uu noqdo macnaa aad glucose markii xad dhaaf ay u noqoto osmolarities ay isbedelaya iyo marka la rabo qofka in la controlo inta glucose oo jirka ku jirta haddii operation uu galayo oo kale waxaa la isticmaalaa insulin waxaa kaloo la isticmaalaa haddii hyperkalemia qofka ay ku dhacdo macnaa haddii qofka potassiumta jirkiisa ku jirta aad u badato asna waxaa la isticmaalaa insulin kana usoo laaban doonaa waxaa kaloo insulin loo isticmaalaa haddii qofka oo la jeekareynayo haddii pituitary-giisa uu caadi u shaqeynayo iyo adrenal glandigiisa macnaha test oo waxa waaye aad iyo aad halis u ah qofka waxaa lagu sameynayaa insulin ayaa la siinayaa si glucose-ka jirkiisa ku jira aad iyo aad hoos loogu dhigo sababta loo sameynaya testigan waxay tahay qofka in la fiiriyo in growth hormone uu soo deynayo macnaa pituitary-giisa inay growth hormone soo deynayso ama in pituitary uu soo deynayo adrenocorticotrophic hormone uu soo daaya pituitary dadka qaar ayaa waxay ka jiran yihiin glandigan oo ku yaala maskaxda hypothalamus hoostiisa oo aan soo deynin hormoonadan si loo jeegareeya marka in oo pituitary uu jiran yahay ayaa qofka waxaa lagu sameynayaa hypoglycemia oo insulin badan ayaa la siinayaa si loo fiiriyo in oo ay soo deynayaan iyo in kale waana wax halis ah macnaha badanaa adduunyada lama sameeyo inkastoo dadka qaar oo specialist macnaha oo endocrinologistiga qaar ay sameeyaan laakiin waa mid halis ah so marka waxaa qaar muhiim ay tahay waxay tahay insulin qofka hadii oo prescription uu qoraayo qof dhakhtar prescription hadduu qoraayo in as clearly as possible inuu qoro insulin sababtoo ah insulin haddii qalad u qortid qofku waxa u keeni kartaa halis oo hypoglycemia inay ku dhacdo oo qofkii emergency uu galo waxaa kaloo muhiim ah insulin in oo muxuu ahaa asoo kaniin aan la isticmaali karin ama sharoobo oo ay qasab tahay in loo isticmaalo cirbad sababtana waxay tahay waa protein waxaana degradation ku sameynaya ee caloosha macnaa enzymeskan oo caloosha ku jira oo sida oo pepsin oo kale ayaa jajabinaya ama kuwan oo ku jira ee mandhaxirka formulation badan ayay ku imaadaan kuwa loo yaqaano macnaa sida qalin oo kale u eg kuwa pump macnaa oo qof ku xiranayo waxay u eg tahay sida mobile phone oo kale oo insulin uu ka buuxo oo qofka jirkiisa oo cirbad uu ku xiranayo oo faleebo ku socoto oo kale sidoo kale waxay ku imaataa sida oo caadiga macnaa vialka oo sida caadiga oo traditional isticmaali jiray oo kale inkastoo hal development oo pharmaceutical companies ka development badan wadaan oo la isku dayayo in la soo saaro insulin oo sida inhaler oo kale macnaa sanka lagu buufsanayo ama afka lagu buufsanayo waan u baahan cirbad in la isku mudo hadda dhibaatada waa garan kartaa dadka insulinta qaato maalintii 5 jeer 6 jeer waa cirbad inay isku duraan laakiin waxaa socda dadaal badan oo shirkada isku dayayaan sidoo kale waxaa ogaataa haddii qofka daawooyinkan oo sida sulfonylureas oo kale uu qaadanayo in hypoglycemia ay keeni karto insulin haddii qofka uu qaadanayo daawadan oo beta 2 agonist waxaa halis ah in oo qofkii uusan dareemin calaamadaha lagu garto qofka haddii hypoglycemia ay qabanayso kale hypoglycemia oo ah sokorta hoos u dhacday calaamadaha lagu garto oo ah qofka wareer inuu bilaabo oo matag ay qabato ama baahi badan ay qabato ayaa waxaa lagu gartaa marka calaamad oo hypoglycemia waaye haddii qofka uu qaadanayo beta blocker beta 2 agonist ma ahan meeshan waxa waaye beta blocker sida oo propranolol oo kale ama muxuu ahaa atenolol oo kale in qofka uu keeni karto in uusan garanin macna calaamadihii ay ka lumaan oo ku garanayo oo halis weyn uu gaaro waxaa kaloo loo baahan yahay qofka inuu qaato laba nooc oo insulin ah insulin oo basal ah taasoo ah insulin oo controlsha tan oo macnaha oo mar walba pancreas uu soo daayo oo qofka oo homeostasis controlsha iyo tan qofka markii raashin uu cuno insulin controlsha oo fast phase macnaha badanaa waxaa la siiyaa
saddex mar afar mar oo kale oo tan oo rapid acting ah oo si degdeg u shaqeysa iyo hal mar ama laba mar oo tan oo long acting ah ayaa la siiyaa. So marka waxyaalaha kale oo muhiim waxay tahay dose insulin uma jiro hal dose dadka la siiyo sababtoo ah dadku way kala duwan yihiin, qof waayeel ah, qof oo caruur ah, muxuu ahaa raashinka nooca ah cunto ay ku xiran tahay inta unit oo insulin qofku u baahan yahay. waxaa kaloo muhiim ah in oo si qalad aan loo isticmaalin insulinka oo loo sharxo qofka insulin qaadanaya nooca uu qaadanayo. haddii qofka raashin uusan cunin oo kale insulintiis inuu yareeyo sababtoo ah haddii raashin aadan cunin waxaa hoos u dhacaya inta glucose oo jirkaaga ku jirta. marar badan ayaa waxaa dhacday in dhaqaatiirta si qalad ay u qoreen insulin macnaa insulin oo qofka oo loo qori rabay oo muxuu ahaa long acting ah in rapid loo qaro ama cagsigeed. dad badan ayaa u dhintay macnaa arrintan waa arrin aan sahal ahayn. that's why marka insulin loo yaqaano high risk medication ama macnaa daawo oo halis badan leh oo macnaha oo qofka si degdeg ah ugu dhiman karo. waxay kaloo keeni kartaa in qofkii macnaha oo uu culays badan oo weight gain uu helo macnaha qofkii inuu ku cayilo haddii insulin uu qaadanayo sababtoo ah saan hadda waxaan kor soo sheegnay affecting insulin uu leeyahay waxaa ka mid ah fat macnaha synthesis, protein synthesis, glycogen synthesis. taas dhan waxay keentaa qofku weight gain inuu helo macnaha oo uu cuslaado. waxaa kaloo muhiim ah dadka in education lagu siiyo oo la baro in insulin qofku u baahan yahay. mawduucan yar waxaa mawduuc oo qof oo iga sheekeeyey cunug yar oo type 1 diabetes qaba oo wadan ka mid ah wadamadan Yurub oo laga waday oo la geeyey wadan oo Afrika ah oo qof uu sheegay inuu ku daaweynayo dhir. macnaha type 1 diabetes ayaa qof wuxuu sheegtay oo isku sheegaya inuu dhir wax ku daaweeyo inuu cunug ka daaweyn karo. markuu daaweynayo wuxuu u andacooday in la joojiyo insulintii oo wuxuu yiri daawo ay gaalada sameeyeen waa in la joojiyaa oo type 1 diabetes ay daaweynaya. tii waxay keentay cunugtii in laga joojiyo type 1 insulintii inuu qaato cunugii oo cunugii uu galay coma oo hypoglycemia oo halis ah oo maalmo ama isbuucyo uu jiifay cisbitaal. so marka diintan islaamka ma ogola dadka bini'aadamka dhibaato in la gaarsiiyo qof aan waxba ka aqoon human physiology oo macnaha qaabka jirka bini'aadamku u shaqeeyo in uu yiraahdo type 1 diabetes ayaan daaweynayaa waa waxyaalo oo macnaha oo mujrimnimo ah. haddii dowlad jiri lahaydna oo wax ka qaban lahayd sababtoo ah waa arrin aad iyo aad oo kheyr mas'uulnimo ah. dadka marka waa in loo wacyigeliyaa oo loo sheegaa in aysan dhageysan dadka qaar oo muxuu ahaa waxyaalo aan jirin u sheegaya in type 1 diabetes ay ku daaweyn karaan dhir iyo wax la mid ah. type 1 diabetes qofka insulin ma soo saarayo, pancreaskiis ayaa dhintay, wuxuu u baahan yahay insulin. haddii uusan isticmaalin naftiisa halis weyn ayay ku jirtaa. waa qof kugu yiraahday oo kale raashin ha cunin, raashin la-aan ayaan kugu daaweynayaa. so marka waa qiyaasi kartaa macnaha caqli xumada meesha taala. waa arrin aad iyo aad important u ah dadka in loo sharxo qaabkay u shaqeysa insulin, pancreas qaabkay u shaqeyso, insulin qaabkay u shaqeyso si dadka oosan macnaha oo qalad oo ugu dhacin. so marka haddaan sii gudubno waxaan kor waan soo sharaxnay insulin waxay u baahan tahay macnaha aggressive treatment in mararka qaar 4 mar 5 mar qofka maalintii oo cirbado kala duwan oo long acting kuwa qaar short acting u isticmaalo sababtoo ah haddii aan si fiican loo controlin insulintii waxaa imaanaya complication badan sida oo myocardial infarction, stroke, indhoolnimo, in qofka kelida uu ka dhinto, in oo diabetic neuropathy qofka ay ku dhacdo macnaha inay dhintaan nerviyaashiisa kuwa xaloosha ku jira, in qofka erectile dysfunction ay ku dhacdo, qofka lugta in laga gooyo, qofkii in oo depression uu ku dhax macnaha low uu noqdo. waa qiyaasi kartaa dhibaato badan ay leedahay. wadankan Ingiriiska oo kale waxaa la qiyaasaa maalintii 20 qof in laga gooyo lugta oo sabab ay u tahay diabetes. wadankan Ingiriiska waa wadan universal health care leh macnaha caafimaad oo free ah, wax walba oo caafimaad ah oo free ah, daawadii oo free ah, dhaqaatiirtii oo free ah. marka wadanka Ingiriiska haddii maalintii 20 qof laga gooyo lugta waxaa qiyaasi karnaa wadanka Somali oo kale oo aan lahayn wax free universal health care iska badaaye wax walba ay lacag yihiin majority dadku aan awoodin. so marka waa xaalad aad iyo aad halis u ah. marka waxaa la sheegaa 285 milyan dadka adduunyada ku nool in ay u indhabeeleen diabetes. 75% dadka diabetes qaba al ultimo waxaa ku dhaxaysa kaliyaha inay baaba'do sababtoo ah glucose tirada badan ayaa keenaya. 52% dadka qaba diabetes waxay u dhintaan cardiovascular disease sida macnaha myocardial infarction, stroke, wadnaha qofka in oo macnaha oo xinjiro dhiig istaagaan oo muxuu ahaa atheroma ay ku dhacdo.
waxaa kaloo muhiim ah waxyaalahan statistics oo hadda soo baxay macnaha lifestyle choice ayaa muhiim u ah diabetes. Lifestyle choice waxaa laga wadaa qofka wax uu cunay oo tiro badan iyo exercise la'aan inay sabab u tahay. waxaan fiirin karnaa 6 wadan ugu sareysa adduunyada oo diabetes dadka ay ku dhacday waa wadamo oo ah wadamada Carabta oo loo sheegay inay sabab u tahay isticmaal ama cunitaan raashin tiro badan. Kuwait oo kale waxaa la sheegaa 21% dadka Kuwait inay qabaan diabetes. Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Somali waxaa la sheegaa inuu aad u yar yahay dadka diabetes qaba oo 4.26%. paperkan macnaha wuxuu ahaa dhowr sano ka hor. waxaa laga yaabaa hadda in oo prevalence aad inuu u sareeyo. waxaa jira oo paper oo aan akhrinayay dhowr bil ka hor oo sheegay in wadan ka mid ah wadamada khaliijka ma xasuusto inuu ahaa Saudi Arabia ama Kuwait in ay marayso macnaha prevalence oo diabetes 25%. so waxaa qiyaasi kartaa marka 25% dad oo wadankiisa ay qabaan diabetes oo insulin u wada baahan. so marka waxaa waaye shocking. waxaa kaloo jirta marka in macnaha prevalence incidence diabetes uu aad iyo aad u zaa'iday sanad walba. dadka Soomaalida ah research oo lagu sameeyay Norway, Netherlands, Finland wadamadan macnaha oo Western Europe waxaa lagu ogaaday in ciyaalka Soomaalida oo online wadamadan uu aad ugu badan yahay type 1 diabetes. waxaan loo maleynayaa in oo genetic link uu leeyahay macnaha dadka Soomaalida ah sida waxaa la sheegaa macnaha dadka Asian oo kale inuu aad iyo aad ugu badan tahay genetic ahaan diabetes. sidoo kale dadka oo Africanka ah Soomaalida marka waxaa la sheegaa in oo ay leeyihiin genetic gan marka oo predisposition oo ah inaan u nugulnahay inuu nagu dhaco diabetes. marka waxaa muhiim ah qofka in oo activity badan uu sameeyo. dhibaatada kale insulin la xiriirto waxay tahay qiimihiis macnaha oo aad iyo aad macnaha oo culays waa dadka aysan awoodi karin. Imaaraadka oo kale waxaa la sheegaa in insulin macnaha insulin qofku u baahan yahay cirbadaha oo isku baarayo macnaha glucose sensor oo qof mar walba iska jeegreenayo. waxaas marka la isku dardaro in bishii ay u imaanayso qofkii 500 oo baan oo kale qiimihiis halkii cunug waxaa qiyaasi kartaa qof 2 cunug qabo oo kale oo type 1 diabetes kaga dhacday. Ingiriis oo kale waxaa la sheegaa in 200 baan oo kale ay qaadanayso qofkii daawadiisa bishii. Mareykan oo kale waxaa la sheegaa compound haddii qofku u baahan yahay pump oo kale oo insulin waxaa halkii pump qiimihiisa ayaa wuxuu yahay 5,500 pound. laakiin wadamada qaar waa raqiis sababtoo ah shirkadaha daawooyinka ayaa raqiis ugu iibiyay sida India oo kale waxaa la sheegaa bishii 30 baan oo kale inay ku imaanayso insulin qofku u baahan yahay. soo marka sababta aan arintan uga hadlayna waxay tahay in insulin aysan ahayn daawo raqiis ah oo macnaha dhibaato aad iyo aad u weyn ay tahay oo wadamada aan haysan oo muxuu ahaa kaalmo oo shirkadda pharmaceutical companies ka san taageeraynin ama WHO aysan ka taageeraynin in ay helaan insulin oo cheap ah. soo marka si degdeg ah u dul marna marka waxaan sheegnay insulinyaasha inay kala duwan yihiin. kuwa waxaa jira marka loo yaqaan rapid acting waxaa waaye insulin oo genetic ahaan waxa laga bedelay si dhaqsaha ay u shaqeeyaan macnaha 10 daqiiqo xataa haddii raashin cuntid ama ka hor ama kadib ay shaqeeyaan. waxaa ka mid ah lispro, glulisine, aspart. waxaa qaadan kartaa raashinka markaa cuntid wax yar ka hor ama wax yar kadib. waxaa ka mid ah insulin oo aan la bedelin oo human sequence DNA ah macnaha ayagana marka 1 saac ilaa 2 saac korna qaadatid waaye macnaha aan dhahay nus saac ilaa 1 saac 30 daqiiqo ka hor raashin intaadan cunin. inkastoo kuwan laakiin حتى أعوني كتير مركي راشين كقبل ودي أنا عندي صابته ست أقصى أي كوش قيان هو حاجرو أو intermediate acting أو MPH isophane أيضا مرك مالتي هالمرة الله مرة على استعماله وحاجر كوك قار أو كو إماذا أيضا اسكول حقسن معناها rapid acting إيو long acting اسكول حقسن يكو قار أو long acting أو كلية glargine, detima, idecladag كواس معناتي هل جير أو كلية قفكو بهاي اسكو درو أما لو جير maximum مهم وحا important إن الاسكول حقسن محوها human insulin long acting معناها حالس وايه waxay sameynayaan in isku dhagdhagaan ama stability-giisa uu lumo macnaha regular insulin iyo long acting waa in la isku qasin hadii qofku u baahan yahay waa kuwan premixed ah oo shirkadda macnaha wuxuu ku imaada asoo premixed ah qofku isticmaalo. soo marka kuwan oo kale marka waa kuwa aan sheegaynay kuwan waxa way regular oo human oo insulin kuwan waxa waaye insulin oo wuxuu ahaa novo rapid waa aspart kuwan rapid acting glargine oo kuwan long acting muxuu ahaa aspart waa kuwan oo short acting am rapid acting kuwan waxa waaye isophane oo MPH glulisine kuwan waxa waaye mixed waa isku dhex qasan macnaha
waxa iskugu dhex jiraan insulin oo macnaha long acting iyo short acting. waxay kaloo ku imaadaan macnaha device yaal kala duwan asoo ku imaaday vial asoo ku imaaday vial andhe iyo asoo qalin ku imaaday asoo pump ku imaaday macnaha noocyo badan ay leeyihiin san arkeyno insulin yash. kuwa qaar waxay ku imaadaan cartridge kaas oo la dhex geliya marka qalinka marka oo insulin. kuwa qaar waa ku hal mar la isticmaalo one time use, kuwa qaarna waxaa lagu bedeli karaa cartridge. so marka insulin qofka uu isticmaalayo wuxuu u nugul yahay inay ku dhacdo hypoglycemia oo ah in sokortiis aad hoos ugu dhacdo qofka. marka haddii insulin uu qaadanayo waa mar walba in uu dhiiggiisa uu jegareeyaa in oo aysan zaaid hoos ugu dhacin. haddii hoos ay u dhacdana si degdeg ah qofka inuu ku isticmaalo waxaa la glucose oo diyaar ah sida oo fizzy drink oo kale inuu cabo, haddii malab uu haysto inuu cuno oo kale. waxaa kaloo muhiim ah haddii qofka insulin isku duraayo in maalin meel isku duro oo hal meel kaliya uusan isku durin, sababtoo ah waxaa ku dhacayaba waxa loo yaqaano lipid dystrophy ama inuu baaba'o meelihii muruqii ama subcutaneous fatki inuu baaba'o. so marka maalinba qofka waa inuu meel isku muudaa oo halkii meel uusan ku celcelinin. waxaa kaloo jira in oo allergic reaction u keeni karto dadka qaar xataa human insulin ay allergic ku yihiin, in qofka macnaha oo haddii allergic reaction lagu arko oo inuu sabab u noqon karo insulin. waxaa kaloo muhiim ah in qofka hypoglycemia ay ku dhac karto haddii insulin uu la qaato ACE inhibitors, beta blockers, alcohol iyo monoamine oxidase inhibitors. haddii kale hyper inay u keeni karto haddii qofku isticmaalo steroids, diuretics iyo beta 1 agonist ay u keeni karaan. so marka haddaan sii socono waa waxaan kor ayaan soo sharaxnay. haddii qofka insulin uu qaadanayo waa inuu wataa ama jeebkiisa ugu jira wax glucose ah oo haddii uu isku arka calaamada oo hypo ah oo si degdeg ah uu isticmaali karo. waxaa kaloo muhiim ah qofka hadduu xanuunsan yahay oo kale in oo mar walba uu baaro insulintiisa ama kaadadiisa uu fiiriyo in oo heerka ay joogto si uu macnaha oo kor uu qaado ama hoos ugu dhigo haddii oo insulin ay ku yartahay ama ay ku badan tahay. waxaa kaloo muhiim ah qofka marka cirbada isku dirayo insulin in oo at 90 degree macnaha si vertical ah uu iskugu duro si muxuu ahaa oo insulin tii oo si toos ay u gasho oo muxuu ahaa dhibaato kale aysan u imaanin oo dhaawac meesha uu kasoo gaaro. waxaa kaloo muhiim ah ilaa 10 second ama 5 second aa ku haysid si insulintii kulligeed oo loo geliyo, sababta haddii si degdeg ah u gelista aa kasoo bixisid waxaa laga yaabaa insulinta qaar inay kusoo noqoto needleka. waxaa kaloo muhiim ah insulin marka la isticmaalin fridge inay ku jirto, macnaha haddii cusub ay tahay fridge inay kugu jirto, laakiin haddii aad soo baxdid oo aad bilaawdid inaad isticmaashid in banaanka ay ku taali karto ilaa 28 maalin oo kale. waxaa muhiim ah sidoo kale insulin haddii aad isticmaalaysid in aadan shaking ku sameynin oo gacantaada oo rolling aad ku samaysid qalin oo gacantaada isku wareejinaysid oo kale inaad ku samaysid oo aadan shake ku sameynin si oo stability-ga oo insulinta aadan u burburinin. waxaa kaloo targetka muhiim ah qofka hadii insulin isticmaalayo in aad loo isticmaalo oo aggressive macnaha monitoring loogu sameeyo. sida caadiga ah waxay tahay qofka raashin intaasan cunin waa inay ahaato 4 ilaa 7 millimol after oo qofka raashin uu cunay kadibna inay ahaato 4 ilaa 9. haddii qofka ay tahay 15-20 millimol taas waxay la mid tahay marka in insulintii aysan controleynin sokortii oo qofka u baahan yahay dooskiisa wax in laga bedelo. waxaa kaloo muhiim ah in emergency macnaha markii qofka hospital uu ku jiro insulin waxaa la isticmaala oo human sida actor rapid oo kale. waxaan ka hadlayaa wadankan ingiriiska, wadamada kale waxay leeyihiin protocol style protocol uu leeyahay. so inta marka waxaa laga isticmaali jiray nidaam loo yaqaano sliding scale insulin kaasoo ah qofka muxuu ahaa insulintiisa in la zaa'idiyo intaas unit oo monitoring badan ayaa lagu sameeyaa. qofka dhiig ayaa loo qaadaya waa la fiirinayaa taasoo marka la siinayo insulin badan ama la yareynayo haddii insulin oo muxuu ahaa sokorta qofka jirkiisa ku jirta ay yartahay. mararka qaar laakiin waxaa dhacda in oo la ogaaday hadda sliding scale-ka inuusan ahayn midka ugu fiican oo hadda waxaa la isticmaalaa qofka in la siiyo human insulin emit basal. markii hore basal dadka ma la siin jirin, hadda waxaa la siiyaa basal iyo macnaha human insulin taasoo la arkay marka inay ka control fiican badan tahay muxuu ahaa sliding scale oo kaliya oo macnaha oo human insulin kaligiisa ahaa. waxaa kaloo muhiim ah qofka marka cistal uu ku jiro oo xanuunsan yahay oo kale in la joojiyo daawooyin antidiabetic ah sida oo sulfonylurea iyo muxuu ah metformin iyo repagilinide. daawooyinkan dhan oo antidiabetic in la joojiyo oo qofka sokortiisa lagu kontrolo insulin oo kaliya ah si qofkii complication kale uusan u imaanin oo daawooyinka ay keenaan.